daawadayaasha hada qiimaha ay qayaan agbana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka bandhiga suugaanta oo toddobaadkii labaad isla markaasina aan ku soo qaadanay abwaan keyse maxamed xuseen oo loo yaqaan abwaan galaydh waa qaybti labaad ee barnaamijka bandhiga suugaanta ku soo dhow abwaan aad baad mar labaad u mahadsan tahay saxafi gaxnuug iyo kamaramaanadeennaba khayrid bakayle oo kamaramaanna waa waa idinka mahad celinaya alaahay baaraka waayahay waxaan soo qabanayaa maansada la yidhaahdo dheelitire ama gabayga dheelitire dheelitire waxaad kaga hadlaysaa sida aan ka dareemay wadaniyadda sidoo kale dhalinyarada laftirkoodii ayaad markaasi wax kaga sheegaysaa sida ay markaasi ay isula jaanqaadi lahayeen sidoo kale iskaashiga ayaa ka mid ah maansada bal faahfaahin naga sii gabaygan dheelitire ni ugu warta wuxuu xambaarsan yahay magaciisa sida ka muuqata waxaan bixiyay dheelitire niman badan oo brofesorada soomaalida ka mid yihiin oo abdirasuul axmed semetariya ku jiraan ba waxaa la weydiiyaa soomaalida iyo halkeeda la weydiiyaa soomaalida iyo halkeeda ayaa la weydiiyaa dadna nimanba waxay ka tageen dayaro waxay dhahdeen u dhammaato nololima harin nimankala meel aan ahayn oo luluyi bariga laga raadinaya bay ka raadinayaan wadiga arkayda gabiga hore aynu ku sheegaynay maalinta hore aan ka hadlaynay tan yarba magaca loo samaystay dabeedna gabaygan dheelitira wuxuu xal u arkaa xal wuxuu u arkaa aan magacaan ugu bixiyey haddiis la helo ummad noocaasa ummad noocaana haddii la helo ummaddu san iska bedesho inay noqonayso ummad horumar gaadho oo rajo qurux badan leh oo aan cidina la lahayn rajada ay leedahay maanta waana arkay dadka ugu rajada waxaan dunida ay yihiin markaa soomaalidu dheelitira markaa wuxuu ka hadlayaa uu xoogga saarayaa isku tiirsanaanta iyo wada qabsiga waxaa loo yaqaano wadaniyada oo soomaalidu ibir ay iminka ka tahay iyo waxaa loo yaqaano dhalinyarada iyo kaalinteeda ay bulshada ku leedahay waynu iska dulmaraynaa wuxuu leeyahay asalkaba dhextaal gabay kolkan dhab ugu luuqeeyo dhayal kuma aroosi iyo murtida dhaasasi iyo beene dhay iyo lisbu iga yahay dhuuni iyo soore sida igan maqaar loo dhigaanu ku tuldhaacdaaye dhibic iyo xareed buu ka yahay dhaadashada guud dhibic iyo xareed buu ka yahay dhaadashada guud dhuuta gabay dhammayskii murtida dhumucda geeraarka hadduu macalinkii dhigi yaqin uu lisdhinac taago amuu dheeri sheegtay abwaan dhacartay suugaanta asuu dhaqan yaqaan iyo isbida dhaadhig gabayaa ah waa inuu dhaliishi jirta iyo dheefta laga seexday dhaqan lumay warkii dheexa jiray sheeko dhici doonta cilmi dhaba xadiis dhigashadii dhaqanka diinteenna iyo aayihii laga dhursugay sii dhudhumiya mar haddayse dhiiridu tiraa curi tix ku dhiiqda waa imanlaawayaasha sugaanta ku qalaabta mar haddayse dhiiridu tiraa curi tix ku dhiiqda asuu dhuwin raac yahay hunguri dhaafshay gabeegiisa amuu dhalangadiya maansada iyo dhidibka suugaanta oo uu dhufliyo heeso iyo dhilifiq soo saaro misnaynu dhamow yahay abwaan dhowr qof ugu yeedhay kama dhaco dhurwaagiis yidhi ardhaata kama dhaco dhurwaagiis yidhi aardhacaa tahay ansa kuma dhareersada nimaan dhiiban karahayne axmedow dhalaartan fatoho dhudaha suugaanta dhacda mudan dhambaa laga tabsho iyo uunku midu dhaado oo dheelitiro doonaysa iyo cayman lagu dhuujo ayaan gabay dheli laga nasahay dhab ugu sheegaaya samaydii dhalo laga qortay ee dhabiga loo diiday dhugta loogu dudaya aniga weela dhalanteed warbaasha halka laga raadinaya aniga samayda waxaa la dhahdaa usha leebka lagu rideeyo dhabigiyo dhirta adag baa laga qoraa haddii dhaloosho dhirta ugu jilicsan laga qorto odhada haddana waxaan doonayaa inaan ku dagaal tago ninkaar waxa sawiro gelaysa maaha samaydii dhaloo laga qortay dhabiga loo diiday dhugta loogu dudaya aniga wayla dhalanteeda dhaliishaada intaad moogan tahay dhalada kaa saaran inaad dayato waa folosh runtii dhaawac kugu yaal maamaa raggii hore dhigiya dhexalkan soo gaadhay haddii aan ku dhaato murtida erey ka soo dheegto ruqa dhabarka kii qaban lahaa dhilifka jiidaayo dhamal inay u laafyootay iyo tagni kala dheere waxaan uga dhawaadiyay murtida dhumucda foolkeeda dhugteeda iyo ujeeddada haddaan dharar u faalleeyo haddii uu dhegtiisa iyo hidaha waala dharan doorsho dhexalkii dadkiisa iyo hadduu dhaqanka turiyeeyo cilmi dhimirka naxshiya hadduu maarba dhigi waayo oo uu dhashiisa iyo hakrada jiilka dhalan doona way dhigay barjooma runtii aaranku dhalay adduunkuna ku dhala maaha iyo dhimo sidaadii iska soo dhumbuuqsiya ma aha daartu dhalanteed dhudhumada inaad laabatiya ma aha dharag doona dhismaheedu waa saad dhigma iyo dhacan la saara
hadu dhinac banaan yahay sartuba dhada ma moosteena kolkii dhidi ba adag loo qoday iyo dhagax shamiitaysan ayaa dhaxanta laga hoos galay iyo dhibiyo aafad ayaa dhaxanta laga hoos galay iyo dhibiyo aafada dhumucdiya awoodaha hadaan dheefta lagu toojin dhaxanta iyo hadaan lagu qodayn dheemantiyo luulka dhumucdiya laxaadkaasina yeelan waa dharaq dhumucdiya laxaadkaasina yeelan waa dharaq nin waliba dhitadu kaydsaday ayuu waaye dhamayaaye dhashiisa oo ayda iyo bulshada guushku sii dhigee waana dhaxalka aadmigu hanto iyo dheefta loo haray dhaqashii wax loo wada guntaday libiya dheeraada nimaan dhid u saydhin ma hela darajo dhiicooye dhayal iyo cayaar laguma degay heraarka dhaadheer hawl iyo dhibaa loo mutaa guusha dhalinteed dhaqso kuma timaado mudaa loo dhaqdaa tacab rusugeedu wuxuu saaran yahay xeerar loo dhigay hadduu dhiciyo yoolka lahayd looma dhaco hoose dhexda loo xidhaa maalintuu dheeli ka galo hadduu dhiciyo yoolka lahayd looma dhaco hoose dhexda loo xidhaa maalintuu dheeli ka galo dhexda loo xidhaa maalintuu dheeli ka galo dhago feejig dhugma fiira dheer ma wacyiga dhaadan iyo dhumucmida lagu hantaa guusha dhalinteeda inaan dhuuxyo weyn iyo laxaadheefta lagu keenin durduhuba itaal siduu ka yahay waydun dhugateen misla dhuux casow reyda buu dhigay suurtiisii waa kaas la dhamay aadamuhu dheeftu kaydsaday wax harka aadamuu dhigan kareen midiba dheegiise dhudhumada iskaashaday ayaa dhaliyay guushaasi mid kaloo dhiggeeda haddaan dhab uga faalloodo dhool la maqasaboor kuba wuxuu dhooba kaab qaalay oo uu camuud iyo dhareer xoog isugu dhaabay dundunteenu dherarkeeda iyo dhumucda xooggeeda dhismaheeda yaab kale dadii u dheega gelayna mid kaloo dhiggeeda haddaan dhab uga faalloodo dherigaba haddii laba dhadhaar dharada loo saaro inkastoo la dhacamoodiyo rudu dhuxulowdo mar hadduu laxaad dhiibsha iyo dheelitiro waayo waaba tulud u dhuundhuumiyey dheyla karin waa waxse jira ilaah mid u dhigiya aayad dhumco weyne dheeriga aadoomuhu sitaan taas ka dhalanro waxaan uga dhawaadiyay murtida dhumucda foolkeeda dhugteeda iyo ujeedada haddaan dharar u faalleeyo dhegta maqalka weeye waan suureeyo marabkan ay samaysa shinnidu iyo bahalka yare loo yaqaano durdaha bilaa aadanka oo dhamay hadday isku tagaan ma samayn karayaan adeeg bilaadanku hadday isku tagaan ma samayn karayaan waxa la doonayaa sonkor bay walaaqaan markay sidoo sameeya intay marka soo qaadaan calaasha waa cilmi aanu ilaahay bini-aadankiisu inuu ka yar siiyo weeyaan ilaahay cilmigan isagu wuxuu siiyey bini-aadanka muu siinin durdaha yar buu siiyey iyo shinnidaas ilaahay cilmi aanu siinin injineeradeenu ilaah alaanka aanay gaadhin buu aboorkaa yar siiyey haddii lahada injineerada caalamka waxaa taagtaa tudunta rukuleeg oo bilaa garaa-ida ma taagi karayo laakiin sibidhna ma qaado bahalkaa dhoobada iyo camuudi dhareerkiisa iyo camuudaasu baalaha inta dhar laalinaynu yaabnay buu isagu sameeyey waa ilaahay cilmi isaga siiyey laakiin bini aadanka ha marka waxaanu arkay inu waxaanu cilmi aqoontiina halkan gaadhay xayawaankaa yare intaa le karaamada ilahay siiyey aqoon aanu aadamuhu lahayn inuu leeyahay waxaan uga dhawaadiyay murtida dhumucda foolkeeda dhugteeda iyo ujeedada haddaan dhar uu faalleeyo dhegta maqalka weeye oo cilmiga dhaca ninkiisii dagaaruurka dhaankii ku furay dharab abraarkii dhunkaashii macaan laga dalbaday malab ka soo dhiiq dhunkaashii macaan laga dalbaday malab ka soo dhiiq iyo bahal qulunku dhala baa jira oo hu u dhalalro bahalka darxiga lahahda u naqaanaa warshado dhan baa ka soo saara dharka xarita lahada dunida ugu qaalisan bahal qulunku dhala baa jira oo huu dhalaal roona dhabandaadku waa jaahilka oo dhowaan weligiisa dhaayaha aqoon baa furtay dhigasho raacadeeya ha la dhugo dhambaal yaaraah midan ku sii dhaafay dharka ruux ka cayroobay baad mare u dhiibtaaye walee dhimaka ruux kaa rado dhacantay ceebtaadu dharka ruux ka cayroobay ayaad mare u dhiibtaaye walee dhimirka ruux kaa rado dhacantay ceebtaadu afartaa shaxdaan dhigi jiriyo dhibic ma higaandhe midaa sabanna badan dhowrayo caawa soo dhacay dheh murti dhego kuweyleen rabtiyo waana dheh halkeed dheh dhangad faraska aan suray markuu dhibay xawaari dheh dhangad faraska aan suray markuu dhimay xawaari dheh midaan faray dhabeel iyo barbaar dhimi dadweynaa dheh afar kale dhambaalaanu sido dhalinta soomaal dheh
afar kale dambaal dambaal aanu sida dhalinta Soomaalde umadaha kulkooday dhintiyo dhudi islaantiisu ubadkay dhaleen baa waxa dhalka dulkaasi iyaga dhul doogliyo ku fura goob dhalaal badane hayeesha dhulki wuxuu tabo dhaadashadu sheegtay dhalin iyo kacaan ugu fakara dhugi xeeshoodi dhalin yaro adduunyada dhugto dhaafaara gaaban waatan dhalinyaradan kula hadlay dhalin yaro adduunyada dhugto dhaafaara gaaban dhalinyaro dhismaha dawladnimada dhab ugu gaashaanta dhalinyaro wadani dhaato dhalasho raad koobta dhalinyaro nimcadan dheeriga dhowrta ka ilaasha dhalinyaro xaqi dhaaxa lumay taagta dhidibkiisa dhalinyaro waxaan dhaxal lahayn raado ugu dhaarta dhalinyaro waxaan dhaxal lahayn raado ugu dhaarta dhalinyaro dhan wada eegay soo cudud is dheeg taagan dhalinyaro magacan hoos u dhacay caalamka ba dhaafsha dhalinyaro dhaqlaha reer galbeed dhirin dhisho saarta dhalinyaro dhaqlaha reer galbeed dhirin dhisho saarta dhalinyaro intii ugu il dheer hiris dhinac taagta dhalinyaro dharaar iyo habeen dhagii ka soo jeeda dhalinyaro dharaar iyo habeen dhagii ka soo jeeda dhalinyaro dadaal dhiibsan iyo dhigasho raad koobta dhalinyaro dadaal dhiibsan iyo dhigasho raad koobta dhalinyaro wax iyaga dhaadan oo dhab u dadaalaysa dhalinyaro wax iyaga dhaadan oo dhab u dadaalaysa dhalinyaro siyaasada dhab iyo dhaada waxa yaala dhalinyaro dhakhaatiirta iyo dhigata shaybaarka dhalinyaro dhismaha daarihii yaa qala dheer taaga dhalinyaro cilmiga dhalinyaro dhulkooda iyo korsada dhaxalka khayraadka dhalinyaro dhaqaalaha barto dhaqaa adduunkeena dhalinyaro dhaqaalaha barto dhaqaa adduunkeena dhalinyaro dhulkooda iyo korsada dhaxalka khayraadka dhalinyaro cilmiga dhaansato dhiriqda shaandheysa dhalinyaro uman baahin dee wixii loo dhigaba iska soo xambaarta weeray tiraahda kaasuna haddaan dhado darwinism theory oo revolution bilaadanku wuxuu ka yimid daayaro haddaan soo qaataan dadka ugu sheekeeya la dhex imaataan nada jaamacaddan ka soo baxay oo darwinism theorygu wuxuu sheegay inuu bilaadanku daayar ka yimi dadar waan marana waxba maan soo dhiganin wixii diintaada iyo dhaqankaadaga ka hor imanaya cilmiga ku jira iskaga tag dhalinyaro ka dhiidhiya waxaan dheefi kaab qaalmin oo qaranka dhiigiyo u shuba dhuuxaya heenka oo qabyaaladkiisoo dhexdhigadhan uga soo jeesta oo dhammaan iskarab taagan oo dhab u dadaalaysa oo qaran ku dhaato rabaa sema dhulkeennii inta magaca dhowrtuu rabaa sema dhulkeennii inta dhoof ku maqan buu rabaa sema dhulkeennii inta dhagac ku tiri suudalka raacday dhalanteedka ee taladu dhaaftuu rabaa sema dhulkeennii watan kale intuu shacabka dhacay dhaaxa ka halowday ee dhaqan qalaad soo bartay dhaladmadii dowday ee dhalaalka raacuu rabaa sema dhulkeennii ee dhalaalka raacdu rabaa sema dhulkeennii inta cadawga dhaca moodisay dhiri kula joogta ee dhigyo usluu rabaa sema dhulkeennii inta dhigasho uga soo baxday qalinka soo dhoofshay ee dhamaysatuu soo dalbaday sema dhulkeennii ee dhamaysatuu soo dalbaday sema dhulkeennii intay gaala dhalan doorisay dhimirku naafubay ee dhaqan habowdu rabaa sema dhulkeennii dhambaalka bulshada waxa ay faray sema dhulkeennii dhalintii akhyaartu yiri hoo dhabta u saaray fadlan dhaqan gasho waanadaas dhaga ku weelaya wabillahi tawfiiq intaas uu kaga gabay dhalintire ee daawadayaal barnaamijkii wali weyn oo sii socda ee Abwaan Keyse kulli dhinaca jacaylka balaynu gudubno siyaasadii iyo wadaniyadii iyo qaybihii kale bulshada oo iyaduna garan saayay aynu ku dheeraanay arinka jacaylka maxaad ka tahay ee new baalka jacaylka la daa iska hawlo badan yahay horto dhalinyarada waa iska hawlo badan tahay laba gabay baan ka tiriyo faahfaahin dheeraad u geli karmayno laba gabay baan ka tiriyo midna la yiraahdo xus jacayl midna la yiraahdo gubaad bal gubaad baynu caawa sidaad magacaada carabowday waa gabay horta aad u dheero hawshiisu ma garanaysa laakiin micnayn mayno micnayn mayno si u fahmaan dhalinyaradu ma jacayl baa ma gobanimo tuhun baa ma dowlad raadis baa ma siyaasad baa nin iyo dareenkiisa laakiin waa gabay nimba si buu qaataa micnihii gabayga waynu ka tegaynaa waxaan uga tegaynaa waxaa tagoo inagu kooban daraadiis baynu uga tegaynaa gabayguna waa silsiladu baalkaasoo nimba dhilc u jiito bay u gashaa Sugaantu inkastoo jeclaa inaan saaro luuqad luuqadana
aad buu dheer yahay aad buu dheer iyo wuxuu qaadanaya 40 minute ka badnaanayso ha laakiin waxa loo martirinaya sidii ku yeynay horo kale een wuxuu oranaya in dhawayd ba gabaygii ma tirin igu gulaalaayo kolkii aan aqoonta u guntaday gaash yararti waxa laga jeeda qabtay markaan soo saaray gabaygan kolkii aan aqoonta u guntaday gaash yararti ee garbar lagu ma tooxo iyo waxaan cidii gunaynaynaa abad kood ku waa guuxaya oo galgal bixinay aan sawibe ganaanahay iyo mowjadan gooyinay anoo geedka boodan tixaha soo gun joogsaday anigoo gooya qeydsitaan kala shirkeedii murti garab salaaxay bahay galabsiisi ayaan gacalka uu kaaga furay yeelihii galay goolaaftan kuma naadsho iyo faana ku galay magantaale caawo kale guula leeyahay waa midaan ku soo guray iyo gabi hormuudkiisa waa gola fardood iyo abwaan ku galgal baxay waa meedalkii geesiga iyo goombiska arbaaya waa gaani aan abad murkaan kula farseedkiisa waa goolmanaan caashaq iyo gobay lixiibkeeda waa inaan shinkeedii galo kuudka loo dabaya waa marantidii gaarida iyo hiba aan gaataaye anigoon gardheer kaga furin teena ka geynin ka gasinta waa taa wax badan igu gujeyseene afartaas kantaalaha dhiciya galiya duufaan dhe kalalaati uu marin jiray gabayadaydii dhe taa xalay alayl koo la gamay furay garayskii dhego xaaja aan saarayo kooysay jarihii dhe cishqi waayay igu gaaxday iyo jamasho goolmoon dhe afar kalena geyrunku qabo klabse qaybtay dhe carrata mar ugu jiraan war hedhe nin waxbaranayo aqoonti iyo halkaasoo soomaalida bahalka jacaylkana aad buu kala xun yihiin bal haddaba dunidan hogaad saaraynaya wuxuu yidhi adduunyadan milki lagu gudbay kini la maamusay adduunyadan ragii gaabiyay nacaskii guureeyay adduunyadan islaamkii gudnaa gaalo talinaayo adduunyadan gabaankii la sameey geesiyada miikan adduunyadan ugaarka u tashaday xulka gaban jife adduunyadan ninkii gelin ragaa garafka taagayo adduunyadan sinaantii gaday gacal isoo waayay adduunyadan samii godob dheela sharafti gaashowday adduunyadan runtii laga gushay beenta lagu goobtay adduunyadan wixii adduunyadan jidiinkaba wax gala adduunyadan jidiinkaba wax gala qowska laga raacay adduunyadan xilkii loo gartaa unka kala gaabshay adduunyadan godkii aakhiriye geeri la hilmaamay waa garaangir weeraamaysa iyo leh xaggeed sulane ana waxaan la goobyaalayaa mawjadan galayo gufaacada dareenkii cishqigan geydha culus keenay gunaadadan fogaadiya jugahan urka wada gaadhay gaalleeftan igu taaganaya gaaskan igu yoomay godashada boggeygiiyo naftani gocashataa haysa galayadan jirkeegiiyo wadnii looga dhigay gaarka himiladan burjigu gaagaxshay go-aysha kaalkeedu gaawahan dhataystaba waxaani kala gatoobayaa ee goof ka dhigay qaalintan gaasa bixinayay gurgurshaagan dhaashaba waxaani caymanka u gooya ee gow ka dhigay dhuumahan dhaaxa gimirsiiyey gaboodkan istaagaba dhaxantan igu gabraynaysa iyo galowgan igu qayliya godobta naadshaaya kolkii aanu ku wargalay subeer helay guntiidii waa cir aleelkii galaba kuudka soo kicine waa nacab waa nacab aleelkii galaba geerka soo kicina waa cir anoon gaasa bixin laygu guud furay mustafa gunaad caashaq iyo waafad soo guday ee balgar waaqso gaannow jacayliga gol roonaay dhaaxuus gabaloodiyee tuuriyay gorofkii inkastuu muddaba gaasirnaa geydha soo kiciya gabadanada aashaqo aanay goni ii tahaye nin godaday jacaylkaan hoogaa u buuxsaday anoo guga 15 buu geela ii diraye garmadooba imikaan ahay iyo waaga gabogeyga haddii guulahay ii dib dhigo geerida iyo mowdka inaan daba gucleeyu rabaa inuu gumaystaayo jacaylkan gardaadsaday haddeer god sidii carayo godob iyo siduu igu lahaa aana lagu goobtay gamuunadu afaystiyo warmaha igula goobyaal iyo intuu goolibaar igu handiday gobolinaafeeya maxaan idin lahaaneed godlaa gurufseeteeye afartaas kantaalaha dhiciya galiya duuf galiya duufaan dheh galaati uu marin jiray gabayadaydii dheh tii xalay alaylkoo la gabay furay garayskii dheh kooxaja aan saarayo goysa jarihii dheh cishqi waayo igu gaaxday iyo jamasho goolmoon dheh afar kalena garuunku qaba galabsi qaybtay dheh tumayguba halku laba galbood hogol ku geesaaso guyaad saacleh baa lagu arkaa lagana goostahaye qalbi garasa lama leelyado iyo maan hadduu guree adigaa xilkaagii gabeen laygu kaa gunidiya waxa uurka laygaga galaday gacaladaadii geyigaba sidaad inan ka tahay gebiga soomaali gobolkaba sidaan gabar kaliyo
gaari lagu uumin ama farale ku saaran yar aad tahay gaara ugu bay gobaaday maxaan kama ku diiday awada maxaan golon golon ku xadamin way sidaan ahay gulaan awr maxaan ka warxiyada buura sida geel gartuur iyo kulume gubadyadii hawdka oo aar micid u gaamurtay goosho staaninayso oo gaanihiya aarankiyo golof toogaantay oo rimay candhada giijiye rimigu goohayo oo baarqabkii guuxi jiray goolka la huleeyay golkii u beddelay waa garteed goojabeenadu yee anagabeega waxa ay ugu wacan gaar waxii helay nin gooladay jacaylkaan oo gaab buuxsaday imikay falaadhi uu ganay gaadhe halistii galkii isaan ka haago cishqiga waan ka soo go'ayay gabantaan u mahmaahayay karo sarbeebtayda kuura habeenimo adoo gododka jiraya oo gumarta kugu taaganaya gaajo socon weeydii hadii uu dayuxu soo gudo galan dhaxaad muuqdo oo intu falaaraha ku gana aaladka guudkiisa gadiid iyo arliga kaaga dhiga gudacdi iyo maalin asaane waxaad goobaysay kugu jirin guuli adoo goos libaax jiifsada iyo goodka micidiisa ogobay iftiinka wa marbay ku gudboontahay mar haduu gadaan koodi jabay meerisidan giijay oo gamasho ka galay qalbiga waa karkaar go'aye oo gamashi ka kalay qalbiga waa karkar go'ay aanun ba gubtahan yoonayay gurisay xaalkii afartaas kan taalaha dhiciye galayo tuufaan dhe galaato uu marin jiray gabayadeedii dhe tii xalay alleel ko la gamay fray garayskii dhe kooxa jaan saarayo goysa jarihii dhe cishka waayo igu gaaxday iyo jamasho goolmoon dhe afar kalena gaadhunku qaba galabsi qaybtay dhe hashan gaani uu awayad goodka wala seexday hadda meel gulaan leeyahay hashan guban ku sii daayay hashan gaani oo awadeed koodka wala seexday hadda meel gulaan leeyahay hashan guban ku sii daayay hashan ka gooriye ka goordulin ka gooynayay guyaal iyo guyaal badan hashan saaca hore geeyay guyaal iyo guyaal badan hashan saaca hore geeyay galoolkiya maraagada hashi gari sidii lacday hashan gowsaheedaba karaba geed xunkii ciinka gorogorada jilal hashan gaajo ka ilaashay gosha wabiga godankii taleex bananka gaashamo intan gayo xuduudaha aan galo gabiga Soomaali goob aanan soo marin mulax waanan garanayna kolka ay candhada giijisay in gorof u soo qaatay ubaxro hashi aan gudladay qadisa guuleeda gaaxdeeda maanteeq ma dhamo galjiri wadaayo guje iyo salaax lagu ma labada goorood kuceeyay sarax lagu ma tayo labada goorood sida inaan gaankeed gabo guurki ka abloobay hadeeg inantaas isku safeer ni aan la hablaa markii inta gaalan ku dhaabeyna qolada psychiatrist sida inaan gaankeed gabo guurki ka abloobay oo guga mudaba tirinayso gabo ka yaabaysa oo gabo walaashay ka yara joogto gurigeeda oo koox ginkeedii caruur geesha sheerinayso oo intay guwaashay filkeed guuna ku ilaaqay oo ninkii u yara guuxtira galab ka dhaafayo oo gooni uga leexanto ruuxna gacal moodin kiliyada inaan laasimaa soo kor noqon miso sida deeqsi goolmani qaba oo gaajo toban seexday oo cudur guraad soo kacsiya daafindhaha gaabshay oo geeri go'an jooga iyo jaagle laga guuray oo ruux gargaariye sugeen gacan ka taageerta oo intuu garkiya labada loo meel isku geeyay hadba nimu abaal hore u galay go'anayo ciilan kiliyada inaan laasimaa soo kor noqon miso sida geesi laga heshay golof aleel jiray oo galin dhaxaadkii la maray lana gamuuneeyay oo qurun qurcood iyo haween gobolna loo dhaafin oo nimanka gudubtiisa qaba guri iyo raadkooda aar gudasha doonkii kolku qori ku gaashaantay guriya jarmaadaba kolku gaada bahaleeyay wuxuu soo guclayayba kolku nacabkii soo gaaray wuxuu soo guclayayba kolku cadawgii soo gaaray ee uu culkii giigsanaa geelan ku aasqayay galal xoralku maagana xaajo gudub reebta gargaarkii tolkiisii yaalku garab ka eegayay gaashaan ilmaadeer noqday ee helmarku gooyay gacan kale ha joogtay kolku gabay walaalkiiba hadii guuta lagu soo baxsho iyo guluf abraaraya oo geed intoo lagu daldalo qofa lagu giijo geliliyada inuu laasimaa soo kor noqon mayso waxaa taageedeeda haddaan kor uga sii guuro inkastoo godoo aadamuhu ama sawir koosto wixii samada laga gooyay baan cidi ka giigayne waa gelin bacayn xaaladuun guuro oon degino kolkii aan gar waaqsaday inuu goolku ugu siibtay googaar libtis kama hare buu guntaday hawsha kaladii aan soo sheemin jiray guuran ma haaneed gabaahir miyuu ila dardaray xamarkan guud fuulay gudgudii is-curayeen lahaa mahadsa gaaxdiisa wuxuu galacda iyo reenka iyo goodi la higoodo ma galbaday naftaba tii go'day roob galbeed simane
ninka igi bilada geesi iyo baanisada geedka ninkastoo iska fuuriyay cid ku gaareenin haduu maanta ila gaabiyo ogi hiba goostay cidna kuma griifayo oo gudoon dhacay waanu ka gabloolaa xigsiga garab la aaneede waanu ka gabloolaa xigsiga garab la aaneede hadii waanu ka gabloolaa xigsiga garab la aaneede geesku ciirka waxay ugu wacan giirashan jirine hadii aan gool lagu gujeen geedka faraqiisa cidkii ka fur loo leeyaan ma goon karee hadii aan gool lagu gujeen geedka faraqiisa cidkii ka fur loo leeyaan lama goon karee inkastoo in ragii uu goob yahay garasho dheer haysta hadaan gabadhu caashaqay ku sidin gureeda laabteeda ama aanay garab joogin oo geesi kala maalo inuu libin la soo gaambiya oo hal soo qoray inuu libin la soo gaambiya waa hal soo guray gamac wada jirkood ay qabtaan hawlo gudaweyne haday midiba geesteed xukumi gaawo ma usheena ninkii garanayo waa jacayl dadkay galayo goobta caada ay leedahay waa xil gudaweyne koonbaartiyaha ugu weysadeen miciyo goolo yen raga ku garab joogsada toqoni waa goowe inuu kaliya gaarin yahay qaar ku gamayaan intuu gabiye dhaadheer kiriida gacalistoonayay ee gabi ku kala wadan baa laga gayoonayni intuu geesi leexshiyaha halyay guusha fanaanayay ee gabi xilkooda ka badan geedaha baxay inta gaabis lagu sheego iyo guun waqtigu ciilay ee tii wadnuhu ugu garaa gini cas loo dhiibay ee jeebku gaga joojiyeen tiraba goobayn hayeeshee rag ee jeebku gaga joojiyeen tiraba goobayn inkastoo rag waa gooyi jiray gaaran laahay reenka annatii aan gacalooday baa gaawo loo culayay inkastoo ay guri yeelato iyo ubad gargaaraya amay kabow la soo xoodanto iyo goobay iyo qaalo intaan iilkam lagu siin milyuun waan u gaardiina gaalida dhaanshaan u ahay tan iyo goortii ee garbay ugu jiray saaxibigu guuyay noqoy hayeeshee guhaada waqtigu galaba waacayna hadday maalmo kugu soo qurxani kara marku dhaafto kuwa libinta ku gaxshibaad gacan toglaysaaye insha allahu galabaan fogeyn waan galbilayaaye insha allahu galabaan fogeyn kuusha waan heliye kibil bay u tahay uumayaha gudcadiyo nuure waa qariyad guur loo xishiyay geesi xilihii shaniba wada gaar hawrka kama gooyo kolkay galac jaleecada indhaha garowshi ku siiso ee ay xishood gaasa baxay gudub jaleecayso ama gacanta iyo fudadii gees kaga daahdo xubigay wadnaha galnoogeyd urka kama gooyo kolkay galac kolkay socodka gaagaabsato ay gacan ka laafiyoto hubqaad lagu gardaarsiyo kolkay biric la gooshayso kashi hubqaad lagu gardaarsiyo iyo kolkay biric la gooshayso gashi iyo xarago waa dhabe loo gabaanaday halkay gelin ka soo weecataad riixda garataaye geediga hayaankii miduu furayay gaadiidka qobo quruxda maanta ku tiri uurka kama gooyo kolkay tirada kula goynaysay garasho doodayso midkad geeska dhaaftiyo kolkay kuraysa taariikhda godkaaya baarto iyo murtida garasho dheeraanta haasa wixii gobolaad uurka kama gooyo kolkay diinta gudanaysa iyo guulla amarkiisa kafba kuma hantaaqday kolkay samaha gaar yeesho ay xijaabka lagu guud xafiday goos kaga shiiso ay xijaabka lagu guud xafiday goobska kaga siiso dhaqan lagu gardaadsiyo kolkay sharaf ku gaashaanto galadii xishoodkay lahayd uurka kama gooyo kolka loo guntada barashada guusha lagu hiisho ee garasho loo daadagee lagu guraacayo nin waliba garaafkii kolku goonuu ula showro itixaanka qaar baa gedmada aan qub loo gelinay qofba kaalintuu galay waqtiga goobta laga naadsho imtixaanka qaar baa gedmada aan qub loo gelinay kaalintaan qof garab joogsan jirin uurka kama gooyo go-cashadu ma fiicna haddaan kor uga sii guuro adduunyadu garoor male ninkii gaax ka deeyo adduunyadu garoor male ninkii gaax ka deeyo we waa galab carrowtiin ifkani geedi loo yahay ee gorrakeedu waa aakhiro iyo labada geesooda inkastood margiga geejiso ood xoog la gami weydo amaad magac gubeed sheegatood dunidan soo goobtay amaad guunyo badan leedihiyo meel arliga goosha maalintay naftani kaa go-do ee iilka la iskeeyo go-yaroo caddaa kaaga sada garadyadaadii ee geeridu xaq weeyo naflaha waa mid kudsoran ee guulow rabow nagu hadee guriga liibaanta oo goobta raaxada islaam gurada noo seexi waa billaahi tawfiiq intaasu ku eegi mudane waxay ahayd hees ama maanso aad iyo aad u xiiso badan isla markaasina bulshadu siday u dhageysanaysay kolay aan aad u dareengelisay daawadayaal waxa halkaas inagu soo dhammaaday barnaamijkii bandhiga suugaanta hees ama maanso aad iyo aad u xiiso badan isla markaasina bulshadu siday u dhageysanaysay kolay aan aad u dareengelisay daawadayaal waxa halkaas inagu soo dhammaaday barnaamijkii bandhiga suugaanta barnaamijka waxaa qayb weyn ka qaatay abwaan keyse maxamed xuseen oo loo yaqaano keyse galaydh oo markaasi barnaamijkan inta ugu badan qaatay.
sidoo kale barnaamijka waxa ka shaqeeyay muqaalada quruxda badan aad arkaysaan waxa qabtay Khalid Ahmed Maxamed oo loo yaqaan Khalid Bakhayra sidoo kale barnaamijka waxa soo saaray aniga Maxamed Saciid Dhaxno intaynu dib u kulmi doono waxaan idin ka tagaynaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.